xildhibaan hore axmed maxamed diiriye nacnac ayaa soo jeediyey in shirgudoonka lagu dhiso cali xaamud iyo sidoo kale barkad jaamac batuun waxaanu sheegay inay ku habboon yihiin inay noqdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaan leeyahay isagana inshaallah meel khayr qabta alla ha geeyo isaga iminkana cali xaamud cali xaamud ninka la yidhaaho baarlamaanka guddoomiye ka guddoomiye ku-xigeen ahaa saddexaad ahaa kaa laga dhigo iyo barkad batuunna ha laga dhigo guddoomiye ku-xigeenka laga dhigo labadaa nin waa laba nin oo tafa dadku jecel yihiin marka walaalaya qolada baarlamaankana taasan u jeedinayaa waa halkaa intaas maalma saaqin xildhibaan hore waxaa jirtay in gobolka sool ee uu ka soo jeeday guddoomiyahan iscasilay horeba ay xisbiyada mucaarad iyo maxaafad ba ay kootoo ugu xidheen in shirgudoonka ay kursiga koowaad ay u tartamaan maanta waxaa jooga xildhibaano kala duwan oo ka soo jeeda gobolka sool maadaama sool ay xaalada ka taagan tahay sababtad cali xaamud leedahay haloo dhisa maxay tahay cali xaamud waxaan leeyahay dee waa isagu waa cidhifkaas u ka taagan yahay waxa weeyaan waa nin qaban kara meeshaas oo xejin kara ku-xigeenkiisuna waa barkad batuun oo dee fuudka hargeysaba isaga adee qaatay marka waxaan leeyahay labadaa ninba ha laga dhiga maana guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka haddii laga maari waayana kuwa u dhashay ee jooga inala jooga ha laga dhiga waan leen waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa